تاريخه مرك هي سيدتي بشيتون لبدا كون إلى لباتنكا حافظ كم إذا حافظها مجالة جوهانسبرغ لدلك سود أفريقيا جدوى إندوشيسا وحلاجها لي ميت كجبر سود أفريقانا أو لغو مجعابو فاتسو بولي حبضو أي حبض كأوبي علي مركز أفر مال مدكور أي لواي جبردان مل أي تاني عربكتي جبردان مركز وحي لهيد أور سيدت بلودا وحين ربتي إلي نقطو هويو وقت يدي ووري داد يدلو وحي أهيد لباتن يسيدت سنو دعددان أيا وحي كعيسي سيدو كلاد الدولة دو كدرتي نمان دو مركز سود أفريكا أيا ودون أيا إن أي عدالة يشو جبردان دولة دي يدن ببارياشي سود أفريكا وحا قصب كل نقطي إني دلاغة بناكا كينان باريتانا أدق أو أي سميين كدب دلاغي يقابكي أي وحو دهين وحا بناكا كيني كاميروين كقرصون أو كحرنا قوبتي أي وحكا دهين هدوا سيدي أي وحو دهين يانا كدن بي قبدان دل كيدا محونا أها قرشي لقدم عسنا قبدان إن لدلو مقال كينا مانتا أي كوبان دونا سودو هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودو هذا صاحبي المركلة يموقال كلي أو حيصابة وولالكي سكي عبد ياسين هدوا هدي أي تاني مركي كوبادو مقالك بسوغارو صاحبي المقالك نو لاي قريا سيدو كلنا فيديوغا سيشير قريا سيو داد بدن وغارو لعدة دينا مانتي وحي نوقع ديسا دالكا سود أفريكا كان ميدا دالالكا أوقروح دا بدن قارد أفريكا دالكان أو كيالا عرفك أوسر ريا أي قارد أفريكا ودلعان كوآ ميلها قروح دا بدن الغو دالحيسو بلسي ودلك أغو بدن أو أي كدعان دنبيادة كلدوان قارد أفريكا أودن لعددان لياب كبدن مغالدة أي كدعدين ومغالدة أغوين دالكان أو لغو مغعابو جوهانسبرغ سيدو كان أي تهي مغالدة أغو كسعدو نقالها أغو بدن يغنعسي غبا دالكان سود أفريكا أودن وحنا لشيغاه إن أي كنونيين بلشك لدوان أو كيمادي دافاة دنيدة كمدان أو لغو مغعابو فاتسو بولي وحي كودالة تي مغالدة جوهانسبرغ سنة مركي هيد كل سغال بقول شغاشن يلبدي وحي هيد جبر سود أفريكانا هويدد يا أبيد وحي هاين دات صبولا هويدد يا أبيد مروال با وحي كود دالي ترين كمداني إني سفيا وحو براتو وحالنا شي صدح عرورة أو كلا لبا ويل يا جبر لبا دا ويل أيدا أي كويناين كمدونا أيدا أي كيريد كمداني وحي تعلين مستقبلك إن أي نقطو جبر نساينا سيدو كلانا فوتوغرافرا بلسي مددي اي ديغنيسي اسكولكا وحا دعدي هويدد اي آبيهد با اني جيريودان فاملكنا نولول ادق اي سو وجهدو انتاس كدبنا وحي لنولاين حبريرتو دا كبادان مركي اي اسكولكي دميسي وحي قشي كوليج كوليج كاسنا وحي كبرتي سيدو لو سمي يميك ابكا يوليبا قابكا لو قادو سويرادا مركي اي كوليجكي كقلن جبيسي دربديبا وحي شقاكيشي كمباني كشقيا كوسماتيكسكا نولوشيدا ايا هالكاس وغا بلابتي مركاس نوا غبر قانقارا وحينا دونيسا مستقبل وناكسن يا نولو وناكسن اني هشو ولينا وحي كنو شحي مقالدي اي كنالتي اي جوهانسبرغ وحان دعدي بلوغي سندي لبدا كن سغالي طوانكا اني اسبرتان نندل يراه او لغو مقعاو كوشوبا ننكاس او اساونا اوناشي دالكا سود افريكا مركاس وحي قدن بينا حرير اي بلابين مدو مركي اي ودا السعودين نكا نولوشيسا waxa ku soo biirtay gabar kale oo lagu magacaabo Roste ninkan ayaa wuxuu ahaa nin labadan gabdhood ba qayaanayo dumarkana inta badan la haasaawo waxa dhacday gabadhaas kale oo ay gadaal iska barteen ayadu inay ka soo jeeday familyadan ninkana dhankeeda ayuu u jaleecay gabadhan yarna waxay ahayd gabar ayadu kaliyada shaqaysata waxa dhacday gabadhan ninkan muddadii ay wada socdeen maalin maalmaha kamid ah inuu ku soo baxo uur كدبنا وحي لو داكتي ننكان إن أي أور أولا دهاي المي سنة أي علوشة كسيدو بلسي وحي أشيغي حلقان إن أو سندونين إن أو نغضو آبي أور كاسنا أي اسكسو حاقدو كبادانا سيداس أي وحي كون نغطي ميدنية تشبطي بلسي تعايلك أو ننكيادو كبادنا وحي بلوضي إن أي سنكهارين وحنا دعذي ننكان مركي دنبي إن أشيغو هدي أي دونيسو لبادو دو حريركو دا إن وضا صعدو المهان إن اسكسو حاقدو كبادان ayaa sidaas samaysay waxayna iska soo xaqday ilmeedii koobaad xiriirkii sidaas kuma wanaagsanaan waxa dhacday muddo kadib gabadhii kale oo uu xiriirka la lahaa in ay isguursadaan sidaasna ay ku noqoto haaskiisa
balse gabadhaani wali way ku qanacsan tahay ninkan in ay xiriir la sameeyso. Xaaladu markii ay halkaas marayso waxa dhacday gabadhaan mar kale in ay ninkan uur u qaado, balse xilligan uma aysan sheegin. Uurkeedii wuxuu noqday mid weynaaday, 5 bilood ilaa iyo 6 bilood ayuuna gaaray. Markaas ka bacdi ayayna u sheegtay, balse wuxuu ugu jawaabay mar labaad in ay iska soo xaaqdo. Taasina ma ahayn mid dhici karta maadaama xilligan ilmaha aan la soo xaaqi karin. Gabadhaanna waxay go'aansatay in aysan ilmaheeda iska soo xaaqin, sidaasna ay ku dhasho. Waxaa dhacday gabadhii kale oo uu guursaday in ay maqasho ninkan in uu gabadhan kale xiriir la leeyahay. Kadibna bareeshar ayay ninkan saartay, ayadoo u sheegtay gabadhaas kale haddii uu ka hari waayo qoyskoodu in uu burburaayo. Almuhiim, marka aan warka soo gaabsho, xiriirkii wuxuu noqday mid 3 geesooda, saddexda dhinacba ka gubanaayo. Gabadhaan masaakiinta waxay leedahay uur, ninkaanna ma doonayo in uu mustaqbal ka samaysto. Gabadhaan kalena waxay bareeshar ku saaraysaa ninkan in uu gabadhaan ka fogaado. Ninkaanna wuxuu rabaa labadan gabdhood inuu isku wado. Waxaa dhacday gabadhaan masaakiinta ah oo lagu magacaabo Fatso Bule, ninkaanna uurka u leh in xiriirkeeda uu soo gaabiyo, maadaama ninkan gabadhaas kale uu ku raacayay lacagta ay haysato, faamiladana ay ka soo jeeday. Gabadhaan uurkeedii wuxuu gaaray 8 bilood, mar walbana ninkan ayay la soo xiriiri jirtay, balse qoraallada iyo wicitaanada midna ugama uusan jawaabi jirin. Xitaa waxaa la sheegaa gabadhaan ayadoo joogta goobta shaqadeeda in loo soo diri jiray fariimo handadaada, welibana nambar aysan garanayn. Fariimahaasna waxay ahaayeen, haddii aad ninka iskaga harweydo waad dhimanaysaa, sidoo kale waxaan ognahay meesha aad ka shaqayso iyo weliba meesha aad ku hooyato, taasina waxay noqonaysaa mid aad naftaada ku weydo. Gabadhaani fariimahaasi uma aysan jawaabi jirin, waxayna u muuqdeen fariimahaasi kuwa ka imaanaya gabadhaan kale oo ninkan uu qabo. Haddaba xaaladdu markii ay halkaas marayso, ninkan ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu la soo xiriiray gabadhaan uurka u leh, markaasna uurkeedu wuxuu gaaray 8 bilood. Taariikhduna waxay ahayd 4-tii bishii Juun sannadii 2020-ka. Wuxuu u sheegay in ay ugu timaado gurigiisa, arrimaha oo dhanna uu xalinaayo, cunugga ay caloosha ku sidana adeeg uu u soo gadaayo, ayadana uu ka farxinaayo, xiriirkoodana uu dib u soo laabanaayo. Gabadhaan markii ay gurigeeda ka baxaysay habeenkaas waxay u sheegtay gabar walaasheeda, waxayna ku tiri, waxaan aadayaa ninkii xiriirku naga dhexeeyey, ee ila soco, haddii ay wax igu dhacaan halkaas ayaan ku maqanahay. Markaasna gabadhaan ninkan way ka shakisanayd. Waxaa la sheegaa gurigiisa markii ay ku soo booqatay gabadhaan in aysan dib dambe u soo laaban. Waxaa dhacday gabadhii walaasheed ahayd in ay booliska la xiriirto una sheegto walaasheed in ay maqan tahay. Guriga ninkii xiriirka ay la lahaydna ay aaday waqtigii ugu dambeeyey. Markaas waxaa dhacday boolisku in ay raadiyaan gabadhaan. Ninkan markii loo tegay wuxuu sheegay in gabadhaani aysan u imaanin. Booliskiina waxay bilaabeen in ay magaalada ka raadiyaan. Haddaba 4 maalmood markii ay ka soo wareegatay gabadhaan maqnaashaheeda, taariikhduna ay tahay 8-dii bishii Juun sannadda 2020-ka, xaafad ku taalla magaalada Johannesburg bannaankeeda, ayaa waxaa dhacday nin degana xaafaddaas in uu arko geed dushiisa gabar meyda oo saaran, gabadhaas oo uur leh, sidoo kalena xabado ay xabadka uga yaallaan. Ninkii wuxuu bilaabay in uu gabadhaan meydkeeda sawiro, kadibna uu dhigo Twitterka, markaasna uu la xiriiro booliska una sheego gabadhaan meydkeeda meesha uu yaallo. Booliskii ayaa yimaaday goobtii laga helay gabadhaan meydkeeda, waxayna ogaadeen in ay tahay gabadhii la raadinayay maalmahan, laguna magacaabo Fatso Bule. Faamilkeeda ayay la wadaageen in gabadhoodii ay dhimatay. Markaas ayaa waxaa dhacday gabadhaan geerideeda in ay qabsato dhammaan social media dalka South Africa oo dhan. Dumarkii oo dhan ayaa dowladda ku kacay, waxaana isqabsaday baraha Twitterka. Hashtagga Fatso Bule cadaalad ayay rabtaa, dadkii oo dhanna dowladdii ayay eedda saareen, waxaana la sheegaa dalka South Africa sannad walba in lagu dhibaateeyo dumarka ugu badan. Adigoo dumar ah, inaad ku noolaato dalka South Africa waa khatarta ugu weyn oo aad la kulmi karto noloshaada. Dowladdii iyo dambibaarayaashii dalkan South Africa cadaadis badan ayaa la saaray, shacabkuna waxay rabeen in la soo qabto dilaagan. Haddaba markaas kooxaha dambibaarista hal qof ayay ka shakisan yihiin, qofkaasna wuxuu ahaa gabadhaan ninkii xiriirku uu kala dhexeeyey, laguna magacaabo Koshoba. Ninkaas gurigiisa ayaa la tegay,
baaritaano ayaan lagu bilaabay. Markaas ayaa waxa la helay muqaalo ay duubeen kaamirada qarsoon ee ku xiran ninkan gurigiisa. Habeenkii taariikhdu ahayd 4 bishii Juun, saacaduna ay ahayd 10:00 habeenimo ama 10:00 PM. Gabadhan iyo ninkan oo isla socda welibana gurigiisa ay ka soo wada baxayaan ayaa kaamiradu soo qabatay. Markaasna wuxuu u muuqday nin gabadhan sii sagootinaya. Wuxuu u wacay baabuur taksi ah, baabuurkii ayuuna rabay inuu ku daro. Gabadhan waxaa ka muuqday in ay ka cabsanaysay ninka baabuurka wada, balse waxaa la sheegaa ninkan in uu cadaadis ku saaray in ay raacdo taksigan. Ugu dambeynna taksigii ayay gudaha u gashay. Sidaas ayayna uga soo dhaqaaqday ninkan gurigiisa. Muuqaalkaas markii ay dambe baarayaashu heleen, waxay ogaadeen saacaddu markay ahayd 10:06 ilaa iyo 10:09, 3 daqiiqo oo u dhaxaysa in laga saaray muuqaalkii ay duubtay kaamiradu. Xilligaasna booliisku waxay ka shakiyeen ninkan iyo darawalka in ay baabuurka gabadhan xoog ku saareen. Haddaba baabuurkaas ayaa la dabagalay, waxaana la helay baabuurkaas taarikadiisa, waxaana la ogaaday baabuurka inay leedahay gabar deggan xaafaddan. Gabadhii ayaa loo tegay, waxaana la weydiiyey habeenkaas taariikhdu ay tahay 4 Juun, saacadduna ay tahay 10:00 habeenimo, baabuurkeedu meesha uu jiray. Waxayna ku jawaabtay baabuurkeeda habeenkaas in uu watay ninka iyada qaba oo lagu magacaabo Melevon, ninkaas oo ah nin dhalinyaro ah oo asaguna South Africana. Markaas ayay kooxaha dambi baaristu waxay ogaadeen ninkaasi in uu ka dambeeyey gabadhan dilkeeda. 11 maalmood ka bacdi gabadhan dilkeeda, ninkaas ayaa xabsiga la soo dhigay, waxaana la geeyey qolka dambi baarista. Cadaadis badan ayaana la saaray, ilaa ugu dambeyn uu sheegay gabadhan in uu asagu dilay, balse qorshaha iyo ballaanka gabadhan dilkeeda in uu leeyahay gabadhan ninkii xiriirka kala dhexeeyey, asagana la siiyey lacag gaaraysa $39,000 si uu gabadhaas u dilo. Ninkan ayaa wuxuu sheegay ninkaas iyo asaga in ay saaxiibo ahaayeen ilaa iyo yaraantoodii, iskoolkana ay isla dhigan jireen, waqti xaadirkana ay isku xaafad deganaayeen, ninkaasna uu ka dambeeyo gabadhan dilkeeda. Sidoo kale wuxuu sheegay hadda ka hor in ay mar isku dayeen in ay gabadhan qaarajiyaan, balse ay u suurtageli weyday, balse ugu dambeyn habeenkan ay wax walba u hagaageen. Ninkanna uu iska soo dhigay nin taksiil ah, wuxuuna u sheegay saaxiibkiis in uu qorshahan oo dhan ka dambeeyey. Haddaba ninkii odayga ahaa ee gabadhan xiriirku kala dhexeeyey ayaa xabsiga la soo dhigay 3 bilood ka bacdi gabadhan markii la dilay. Shacabkii iyo dumarkii ka xanaaqsanaa arrinta gabadhaanna waxay u riyaaqeen sida kooxaha dambi baarista ay nimankan cadaaladda u horkeeneen. Waxaa dhacday maxkamaddii in laysugu yimaado, ninkan la soo adeegsadayna wax walba uu ku caddeeyo ninkaas odayga ah. Waxaa dhacday dadweyne fara badan oo faamilka gabadhan u badan in ay maxkamadda ka soo qayb galaan xukunka markii uu dhacayay. Ugu dambeyn ninkan odayga ah wuxuu qirtay gabadhaas in uu asagu u maleegay qorshaha dilkeeda. Sababta uu dilayna wuxuu ku sheegay in uusan doonayn in xaaskiisa uu qabo ay kala tagaan, maadaama dhowaanahan ay ku guulaysatay lacag aad iyo aad u fara badan oo ka soo gashay dhankaas iyo suuqa forex-ka. Mar walbana wuxuu sheegay in xaaskiisu ay ka xumaan jirtay marka gabadhaasi ay la soo xiriirto, iyada daraaddeedna uu gabadhaas u dilay, maadaama haweenaydan ay lacag haysatay, lacagtaasna uu rabay inuu la isticmaalo. Cadaadiska gabadhan xaaskiisa ah ay saartayna sabab ay u noqotay in uu gabadhaas qorshahan u maleego, iyadana uu qaarajiyo. Ninkan wax walba markii uu afkiisa ka caddaystay. Sidoo kalena kooxaha dambi baaristu ay soo bandhigeen muuqaaladii ay duubtay kaamiradda qarsoon ee ku xiran ninkan gurigiisa, iyo weliba ninkan inta qorshe ee ka khasaartay oo uu rabay in uu gabadhan ku qaarajiyo bannaanka la keenay. Ugu dambeyn taariikhdu markay ahayd July 22, 2022, 2 sano ka bacdi gabadhaas dilkeeda, ninkan maxkamaddu waxay ku xukuntay xabsi daa'in aabadana, weligiisna uu xabsiga ku dhammaysanayo ilaa inta uu ka geeriyoonayo. Ninkii kale ee loo soo adeegsaday gabadhan in uu dilana, asaguna maxkamadda horteeda wuxuu ka qirtay qaabkii uu dilay gabadhan, wuxuuna sheegay habeenkii baabuurka taksiga ah markii uu gabadhan ku qaaday asaga iyo ninkan in ay wada xiriirayeen, ugu dambeynna gabadhaas uu geeyey meel ka baxsan magaalada oo duurduur ah, kadibna uu baabuurka ka soo bixiyey.
حبدنا وحبدك أقعد فتاي مركي دمنا ميد كذا وصاري جد دشي ساعة هل كاسنا وصعد غاقي مركي أقعد عندل كذا فلينا نين كان وفرين وصادري ورشاقي إن أقعد ناس قارتيي مركاسنا وسيا نين كان لعكتي وكدي لي أقعد ناس حتى با نين كان أسبونا محكمة وحي كحو كنتي لباتن صنو وحرجة وأن لهين وحر عفانا وحن إذا تصيا لبضان نين مركي الحكومي gabadhan faamilkeeda iyo waliba dadweyne ka soo qayb galay maxkamadeynta labadan nin qaabkii ay u dabaal degeen walibana ay u farxeen bal muqaalkan ila daawo. For all these reasons, Mr. Shawbar, I am enjoined by the statute to apply the ordinary sentence for an offense of this nature. You will spend the rest of your natural life in prison unless the parole authorities consider you fit for release in the fullness of time. The court will adjourn. Emotional scenes inside court as Ndutuga Shawbar is sentenced to life imprisonment. Gabadhan qaabka noocaas ah ayay cadaalad ku heshay. Labadaas nin qaabkaas ayaa loo xukumay. Waxayna ahayd gabar maskiin ah oo loo dulmiyay. Dhacdada dilkeeduna uu qabsaday dalka South Africa oo dhan sanadii 2020ka ilaa dambi baarayaashu ay cadeymaha banaanka keenaan. Haddaba halkaas ayaan ku soo afjaraynaa muuqaalkeena maanta iyo weliba qisadan xanuunka badan. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, muuqaalka sii like garee, sidoo kalena fiidiyowga sii share gareeya, qaybta hoosena noogu soo qor faaladaada. Ugu dambayn, waa walaalkii Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh, muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballanaa.